كدين مركي وفت دي بلارني دو هو قاميني مشارحة جيدة مدحوين نمي حس بيقى معارض كاي ودني مدن عبد الرحمن محمد عبد الله عرو اي كسو عمب بحين مقالة دا عريقا بحرون تقوبل كسنا قوي قسوك نايين دي رقلين تقاتشة دا كار كعود بحين تموادين كو قودهان بكسو عطا قوبل كاسي اي وحا وفت دي نسي بلارن لوقو قابلي ديگان ككلمة عو كمي دي ديگان لدى كالدوين هوسي ما دا قوبل كسنا وفت دينا اي وحا سوى نسو دوي دوينها كالدوين ديگان كاسي كوا سو روحا اي عالن كحس بيقى معارض كاي ودني اي سدو كالتو كلمات كالدوين يكسو دوي ya wafti da sidoo kale dadweynaha deegaankana ayaa waxay waftiin ku soo dhaweeyeen ciyaar dhaqameedka kala duwan ee deegaankaasi iyadoona sidoo kale ta waftiin musharax abdirahmaan cirro lagu sameeyay deegaankaasi casumad sharaf ah odayaashii sidoo kale ta waxgaradka kala duwan ee deegaankaasi oo go'fagaara kula hadlay waftiin sidoo kale ta shacabka kala duwan ee deegaankaasi ayaa waxay si niyad sameeyay u soo dhaweeyeen waftida dr abdirahmaan maxamed abdullahi cirro musharax jigada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee wadani iyagoona madashaasi ka balan qaaday inay taageero heel iyo hoob leh la garab taagayeen xisbiga wadani anigoo ku hadlaya afkii qaryada iyo afkii ciidamaanka iyo afkii xisbiga meel joogaba waxaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha mustaqbalka gacmo furan niyad sami kaliya laab annagoo reer kalmaca ama saaca wadani baahidii dadka sidii bay tahay waana ku guulaysanaynaayo arabka bini aadanka ayaa qaadaya marka ilaahay soo bixiyo saldanad malaa'igtiisu u dhiiba malaa'igtuna bini aadanka ugu dhiibtaa si dadban waa la socotaan meel kasta oo kasta waxaa laga leeyahay wadani maanta waa farxad weyn oo qiimo leh oo qaayo leh oo halka kan waftigii uu hogaaminayey musharaxa madaxweynaha ama aan idhaahdo madaxweynaha mustaqbalka ee ayaamaha tirsan ay u harsan yihiin waana aragtaa haddaan reer sanaagnahay meel allaale meeshaa sanaag iska taagtaan sidaasoo kale weeye annaguna waxaanu ballan qaadaynaa ballantaa aanu qaadnay ee aanu nidhi waa boqolka boqol inaanu fulinno waa sidaasoo kale ilaahay baa waa wata ilaah baa wata lacagima wadato xoog ma wato waa ninkaa shimalka saadiska gacantaadii qabanaya ahla wasaal mudan murashax halku dhigu maanta waa halku dhiga odaygu sheegay waa ka warhayn annaguna guddoomiyaha iyo murashaxa waa ka warhaynaynaa xilliga doorashada guddoomiyuhuna waxay la tahay waa ka warhayn xaggiisa degmada kalmac waa afaafka laga galo degmada ceerigaabo waxaa la yidhi guryo sama waxaa lagu degaa magaceedee magaceedu waa kalmacaan oo magaceedaad ka garanaysaa runtii beeshuna waxay ka mid tahay beelaha gobolka sanaag ee sida hiilka iyo hoodaabal ula garab istaagay ama beelaha somalilan waxaan madaxweynaha kula dardaarayaa laba arrimood waa arrinka koowaad waa cadaalad mudane murashax waa arrinka labaad taageerayaasha xisbiga wadani meel kastay joogaan waxa weeye arrimahan dabayl baa wadata waa arrimaha xagga ilaahay laga doorto ku soo dhowow degmadii kalmac koonihii degmada ceergaabo albaabkii aad ka sii baxaysaya ku soo dhowow oo waa kugu sii sakootiyeynaa oo waa kugu diyaarnahay codkuna sidaa aanu maanta heeganka kugu nahay baanu codkana heegan ugu nahay gobolkan lagaaga bixiyo xusbiyadii kale kaaga carare kaaga carare ku tasho dhammaantiinba waxaad leeyahay ma aha kan riid oo ka saar laakiin waxa weeye kan maxaad ku dooranaysaa laakiinse kan maxaad ku ridaysaa qof walowba waxaad niyaysataa in ummaddu wada wanaagsanaato in madaxweynaha ilaahay tawfiiqda waafajiyo in hamigaaga iyo karaamadaada iyo codkaaga iyo fartaadaad wax ku beddelaysaa ay noqoto mid ummadda wanaag iyo fiicnaan iyo jid wanaagsan u horkacda waxaan leeyahay madaxda waa loo duceeyaa cabdiraxmaan waxaan leeyahay waa nin weji furan waa nin dadka u dhibirsan waa nin islaanta iyo ilmaha iyo odayga si u wada qaabila laakiin waa nin go'aan leh waxaanana ku doonay go'aankiisa ma doorateen horta go'aan qaadashadu waa ta ay u baahan tahay dowlad iyo qaran jira oo doonaya inuu sidiisa u jira go'aan qaadashada adagee hoggaanku waa muhiim waxaynu leenahay reer somalilan maanta jaanis baynu haysanaa ah
inaynu ku doorano madaxweyne wanaagsan oo macaan oo xabuuba oo dadkiisa u joogsado jecel isla markaana ah nin qaata go'aanka masiiriga ah ee loo baahan yahay aan sinaba uga gaban waa cabdiraxmaan aynu doorano ma isla garanay geesta kaleeto waxaa shacabka kala duwan ee deegaankaasi mahad celin ballaaran u soo jeediyay doktor cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ciro musharaxa jigada madaxweynenimo xisbi mucaaradka isbedeldoonka ah ee wadani waxaanu dadweynaha deegaankaasi doktor ciro uga mahad celiyey sida ballaaran ay u taageersan yihiin xisbiga wadani marka hore anoo ka wakiila waftiga waxaan idiin soo jeedinayaa mahadnaq ballaaran sidaa noo soo dhaweyseen eenoo martisoorteen martisoorkiinuu ka badnaa martisooradii horaan naa soo siiyey idinku sahayd ayadii waa isku darteen quraadii iyo qadadii iyo cashadiiba waana ku kalsoonnahay odayaashiina markaan raagnay iyo dhalinyaradiina iyo hablihiinaba inaad si xawliya u shaqaynaysaan inaad qof walba albaabkiisa ku garaaci doontaan si uu qaato kaarka codbixinta mahadnaq ballaaran baan u haynaa shacabiga gobolka sanaag oo muujiyey kalsoonida ay ku qabaan ama siinayaan ama rajada ay ka qabaan in isbeddel yimaado isbeddelkaana uu hogaaminayo xisbiga wadani ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu isbeddelkaasi noqdo mid khayr qaba gobolka sanaag waa gobolka ugu ballaaran somalilan wuxuu hodan ku yahay khayraad fara badan oo bad iyo berri iyo beero iyo xoolo iyo macdan iyo dalxiis iyo beeyo intaba isugu jira insha allahu waxaanu ku dadaali doonaa inuu noqdo gobol wax soo saarka somaliladna kaalin weyn ku leh dalxiiskana la dhiirigeliyo wa khaalid bakayle fogaanada ku xorta star tv